السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتا قيمها iyo qaayaha leh salaanta islaamka idinku salaamaya meel kasto oo dunida daacaladeeda ka joogtaan waxaan idin leeyahay salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh inkastoo muxuu ahaa laafyadeeda ay ayaantan dambe aad iyo aad u yaryihiin oon saa u life badnayn uguna talagelin inaan muxuu ahaa topic gooni ah ka hadlo saaka waxaan usoo galay oon halkan doonaya inaan uga hadlo cunsuriyadda Soomaalida gudaheeda oo aad iyo aad u badatay oo diinta islaamka aan la eegayn dhaqanka wanaagsan oo suuban aan la eegayn guri kasta oo xalaal oo dhismaya aad moodaa in la cunsuriyeynayo oo la leeyahay ninka gabadha uma qalmo gabadha saasay tahay marka waxaan dhihi lahaa guurkii xalaala oo xalaal iyo wanaag la isku guursado ha la taageero ha la taakuleeyo ha loo hambaliyeeyo wanaagna hala doono waxa xun hala reebo waxa sanna hala taageero saas ayaan leeyahay taas oo aan ka wado catosh yare oo guursaday oo aad iyo aad moodo in falcelin badan laga sameeyay oo la leeyahay inanka gabadha uma qalmo inanka gabadha uu qalmaa waa inan islaama waa inan Soomaaliyeed waa inan gayaankeeda waa inan diinta xalaal isugaga dhigtay oo guurkooda in lagu farxa ayaa muhiima ma aha in laga soo horjeesto oo la cunsuriyad jareer iyo jilaac iyo kan war jareer iyo jilaac iyo indhayar iyo nooc walba oo adduunyada ku nool oo bini aadmi ah Allah subxaanahu wa tacaala sameeyay waa abuurtay ilaah wax qofkan lagu cunsuriyeyna ma jirto ma adaa sameeyay jilaaca ama sameeyay jareerka labadaba Allah ugu talagalay dadkaas wada kala duwan ilaah subxaanahu wa tacaala kaliya wuxuu u sameeyay inay isku gartaan inay walaalo yihiin oo ay ehel iyo qaraabo yihiin kaliya inay isku gartaan walaa u sameeyay ee umuu sameynin in la isku cunsuriyeeyo oo kan uu timo kadkaduudan yahay kan uu timo jilicsan yahay in la yiraahdo Allah umuu sameynin taas in la isku cunsuriyeeyo anaga dhamaanteena ibn aadan aan nahay ilaahay ayaana abuuray ibn aadan aan wada nahay agtiisana waxaan ka nahay adoomadiisa asaga kaliya inay caabudaan adduunka loo keenay ma inayna anagu isku cunsuriyeyno oo niraado kan wuu liitaa maadaama tintiisii ay kaduudan tahay ama ay laalaaban tahay qofkani kama liito qofka kale waa kugu mid waxana waa abuur ilaahay dhamaanteenana adoonaba nahayba anagoo dhan wada adoon ilaahaya ma kala karaamo badnin ibn aadanka Allah uu karaameeyay waana isku wada mid wayna isgeeyaan gayaan way noqon karaan dhinac walba yihiin marka inaad qof bini aadmi ah ku cunsuriyeysaan abuurta ilaah uu gaaban yahay uu dheer yahay uu sanku laayahay madaxa kaduudan kanuu yahay wax aad iyo aad loo Allah agtiisana wanaag uga maheleysaan adduunkana sharaf iyo karaamo uga maheleysaan labada qof haday isku qanacsan yihiin habi isku yihiin iyaga is calmadeen is doorteen noloshooda ay dhisteen annaga waxay nagu leeyihiin inaan hambalyeeno daatiseed wax meesha nooga banaan oo kale inaan ka hadalna maaha marka catoshara waxaan leeyahay walaalaha u bixin waxaan adduunka dadkan Soomaalida waa dad iyagoo dhan xasarad meeran oo dhib meerana ha u bixin wax kasto oo lagu yiraahdo xaaskaada haday ku jeceshahay maxay ka qaadi karaan qof kale wax ma qaadi karo qof kasto oo diinta wax ka yaqaan oo islaam ah oo wanaagsan oo aqligiisa shaqeynaya oo cilmi leh wuxuu taageerayaa guriga wanaagsan oo sharafta iyo wanaagga iyo diinta ku dhismay ayuu taageerayaa laakiin qofka inda ku garaadlaha oo waxna aanan garanay cilmina lahayn marka wuxuu leeyahay gabadha way dheer tahay waa qalanjo ninka laakiin uu gaaban yahay isku dhex jiraa kan uu yahay Allah ayaa ku abuuray waxba dadka kama liidatid inaad ka wanaagsan tahay mooyaane kartidaadana waa tan ku siisay gabadhaas maasha Allah gabadhaada hayso wanaagna ku dhaqo gabadhana waxaan leeyahay xajigaada yaan laga horkeenin yaan xumaan lagu buunbuunin jaceelkaad isku guursateen meesha hayaalo caruurna Allah idin kala siiyo noloshiina Allah idin dhiso Soomaalidana waxaan leeyahay ka dhamaada familada is jecel waxaad ka dhaxwadaan daaya iyaga daraad isdalbaday iskuna qanacsan gurina ku wada nool noloshoodana wada bilowday marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha laga dhamaado qofkii waayeel oo aragtaan wiil yar inuu guursaday iyo odaygii sheeb oo gabar yar guursaday iyo maad ka hadashaan dadkan ajaanibta ah oo iyagana sidaas oo kale jareerta ah oo xataa xarig islaamana ku guursanin gabdhaha ka xeesanaya maad ka hadashaan kuwaas oo u baahan in laga hadlo kuwa diinta aanan wadan oo islaam ahayn oo diinta ay inooga digtay inaan guursano
ilaan waxay nagu guursadaanba ma jiraane kuwaasaa u baahan inaynu ka hadalno ee uma baahna muxuu ahaa dadka xariga islaamka isku guursaday oo isxalaashaday inaan anaga ka hadalno niraahdo waa boon iyo waa midgaan iyo waa madax kaduud iyo inaan niraahdo anaga looma baahna marka hala iska daayo Soomaaliya ilaahay idin abuurtay ka cabsada sanka iyo maxaa dhooban iyo timaha aad sheegaysaan maanta ilaahay idin ka doolin karaa gidi oo madax gawaana idin yeeli karaa marka iska daayo waxaad wadaan in tii horaan ku adkeysanayna oo dadka magaalada wadanka gudihiisa lagu gubaayay isagoona waxba galabsanin loo ololinaayo waa midgaan iyo kan gabadheena ma gooyay maantana maxay taagan tahay in wiilkii guursaday lagu cunsureeyo waa midgaan gabadha ma geey marka waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya meel aad u socotaan wallaahi lama garanayo dad diintii kasii socdaalayaa tihiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin abuurtay oo wada laabta familkaana xaqa aad ka geleysaan iska daayo oo sorry ku dhahan dhihi lahaa intaad nooshihiin ilaa adduunyada waxa la joogaya ayaa iska kooban Ukraine oo daraad muxuu ahaa dabaaldegaysa meel kasta wadankooda quruxdooda iyo muxuu ahaa greenkiisa laga yaabay maanta si u burburayo waad aragtaan idinkana bari meel idin soo jooga garan meysaan umada Ilaahay iska daaya saasaan idin dhihi lahaa waana abwaanadiini ah markastana jecel inaan wanaag idin sheego xumahan idinka celiyo kale laabaan idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba waan salaamaya intaan iyo aqoona dee abwaanadooda ah iyaga iskakay baran doona anoo ah abwaanad Hindi Shaxshaxley ama Hindi Ibraahim Nuur qofba sidoo ii yaqaano waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh